baladweynaha la keenay ee dowladda Soomaaliya keentay ee isugu jira ciidan booliisa iyo ciidan military ah. Waxaan rabaa dadka reer baladweyne ama reer Hiiraan hal shay inaan u caddeeyo. Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay koo wuxuu la dagaalamaya Shabaab. Nimanka magaalada hareereeyey war Boole Barde iyo Baladweyne isuma furna, Boole Barde iyo Jaalaqsi isuma furna, Boole Barde iyo Maxaasi isuma furna, Baladweyne iyo Maxaasi isuma furna, Mataban iyo Baladweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan karaa aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxayay shayba waxba la qiimeynaya, dhinaca fiican lagama eegayo, waxa laga istaagayaa dhinaca extreme-ka oo aad u xun laga istaagayaa. Dhinaca xun haddii laga istaago xitaa ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay, talada lagu keenay waxbaan ku lahaa. Wax adinka wax dhibaalkiinaana kama shaqayn karaba. Oo hadda haddaan anigu inta u taga yiraahdo kaalaya xaafadda degan Barakciya ee Laaya ama meega yeelayaan soo ciidan qaran oo aqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanaya wadaniyad la Soomaa, soo ciidan la xukumo tal islama. Dadka in kala weysiga siyaasadeed inuu samaysto raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan. Reer Baladweyne ama reer Hiiraan intaasaan rabaa inuu caddeeyo. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baaga muddada ah ee maalin wada hadashay wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado laakiin waxa wax lala yaabaa oo wax laga naxa ah, waxa wax lala yaaba ah oo wax laga naxa ah. Nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra-iisul wasaarihii u horreeyey inuu golihii wasiirada u fariisiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday hala soo celiyo. Haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel wasaari weyn. Laba shay dadka reer Hiiraan oo maanta dakanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya, reer Hiiraan oo reer Baladweynow dakanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya, laba shay hadday dhacdo electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yiri, hadday Baladweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dakanada gasha ma jirto, waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yiri ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashada ba igu wareeji. Intaa oo wadaogtiina ila tahay haddii fiir gol ay ka qaldanto, hal point hadday ka qaldanto, dakanadiinu meelay saaranta. Waxaa mushkilad ah oo in aad looga fakero u baahan, haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay. Qodobka labaad, adinkoo saas u hareereysan oo Al-Shabaab idinku hareereysan tahay oo halkaa ka aan qaadi karin, ninka dhahayaha laga soo celiyo ciidanka, war Gurceel maxaa ka dhacay? Ma Al-Shabaab aa joogay? Soo waxaad ogeed kama dhicin, weli asoo ka hadlaya arkay oo dhahay ciidankaa soo celiyo. War waxaad ciidamada joogaan Koonfur Galbeed oo waxay joogaan Jubbaland oo waxay joogaan Galmudug oo waxay Jowhar bay joogaan oo state-ka ka mid ah, weliba iyagoo dabaabaad u tii joogaan
kuwani wacadaha leh waa bay fintiri dabaabaad iyagoo wata ayay joogaan. Wax dhibaata miyaa ka jira? Waa golo fursi wasiir loogu fariisanaya. Adeer waxay Soomaaliya ku idmata maa qabato? Soomaaliya waxay ku idmatay maa qabato? Waay aa mashquul ugu tahay horumarka dadka? Waay aa mashquul ugu tahay abuse dad inaad ku samayso? War waxaa ma aqbalayno? Ma aqbalayno waxaas. Wax la aqbali karana ma. Waa wax laga naxo, aad looga naxo waay. Waa xukuumadiisa iyo barnaamijka ka soo yeeray. War dalku abaar ku jira. Ummadda Soomaaliyeed xoolihii way ka dhamaadeen. In naf binaadani baahi u dhimato ama haraad u dhimato khatar loogu jira. Markaasi wuxuu mashquul ku yahay ciidan qaran ee la dagaalamaya shabaab hal la soo celiyo. Oo adan meesha meesha waa qosdaa laga taqay yaa loo intaa ma laga shaqeynayaa. In ciidan Soomaaliyeed la keeno oo shabaab la dagaalamo oo laga fogeeyo inta badan dhulka ma wuxuu ka doorbidayaa prime ministerku in shabaab qabsado? Maanta hadalkaygu wuxuu leeyahay oo aan rabaa inaan si cad u sheego dakarada reer Beledweyne meesha jirto inaan caddeeyo. Intaasaa muradkaygu ahaa, dakarada meesha jirta inaan caddeeyo iyo ciidankan wuxuu yahay inaan caddeeyo. Ciidankan qof dhibaatay u geysanayo reer Beledweyne uma jirto. Haddii electionku dhaco oo ay dhacdo in doorashada la gaaro, doorashada marka la gaaro, qof military ka mid noqon mayso ilaalinta, waxay tagayaan foreign-ka, banaanada tagayaan, booliisa iska leh, xitaa amisoomta kale tuutaha xagga joogta ma ka mid noqon karto. Amisoom booliisa ka mid noqon karto. Soomaali ciidanka Soomaalidana booliiska ka mid noqon kara. Ciddii amniga khatar ku ahna reer Beledweyne waxay ila tahay inaan doorashada in la qabto inay tahay muqadas inay tahay wax loo wada baahan yahay inay tahay, laakiin in loo isticmaalo waxyaabaha hadda hadalladoodu ugu soo dhacayaan marna ma dhici doonto. Wax aqligu ogol yahay maaha. Meesha qofka saas u fakarayaana isaga laftiisa xanuunsano wax dhici kara maaha, mana imaan doontano. Ciidankaas waa ciidan qaran, waa ciidan Soomaaliyeed, waa wiilashiinnii cadowgiinay la dagaalamayaane. Inaad biyaha ka daba qaadaan oo aad taakulaysaan oo aad soo dhaweysataan ayaa laydinka rabaa reer Beledweynuhu. Horumarkiina ku jiree soo dhaweysta cadowgeyda ka dulqaadayaan. Hadday doorasho dhacaysana doorashadaas waxaa ilaalin doona ciidanka booliiska, ilaalin doona ma ilaalin doona military. Military furmaha u tagi doonaa, foreign-ka u tagi doonaa. Annaga idii caddaynayna inay saas u dhacayso hadii aan layno. Wixii intaa ka badanood aragtaan mas-uuliyadda annaga qaadin inay soo weydiiyaan. Laakiin waxaad la xisaabtantaan wixii Soomaaliya ku heshiisay oo ahaa laba deegaan doorasho, haddii la waayo maanta ma idiin sheegay dakanadiisu meesha jirto? Yaa allaahuma innii balaqtu adeer. Halkan doorasho way ka dhici jirtay, waana ka dhacay haddii aan laydo. Ee adiga hal talaa kula gudboon prime ministerow, hal talaa kula gudboon. Hebel hebel maba noqon kartide, meelo ma ugu ekaa kartaa? Haddaad garanayso deegaan doorashadaad halkan ay taallaa.